ಅವ್ರಿಗೆ ಕೋರ್ಟಿಗೆ ಗೋಫಿಟ್ ಲೈಸಿ ಅದಿಗೋಕರ ಹರುಂತ ಕೇಳ್ಕಿತ್ತು ಓಯ್ ಕೇಳ್ಕಿತ್ತು. wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa dahfurtay tallaalkii ugu badnaa tan iyo intii uu bilowday xanuunka safmarka ee COVID-19. wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa shaacisay in 14ka bishan March uu dalka oo dhan ka bilaabay tallaalka ka hortagga caabuqa COVID-19. waxaana munaasibadda shaacinta ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Xasan Gaafaadi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye waxaanay faahfaahin ka bixiyeen tallaalkan iyo qaybihiisa iyo sida ay bulshadu uga faa'iideysan doonaan. waxaanay dadweynaha kula dardaarmeen inay qaataan tallaalka ka hortagga COVID-19. waxaa shalay to bilaabmay tallaal waddanka oo dhan gaadhaya lixda gobol, degmooyinka, tuulooyinka oo ay wadaan dad iyo shaqaale aada u fara badan oo ka kooban 107 kooxood. waxaa barbar socda xaaladda oo la qiimeeyo xaaladda caafimaadka iyo nafaqada, waxaa barbar socda daaweyntii iyo nafaqayntii, waxaa barbar socda in wacyigelinta dadkana kor loo qaado. waxaa tallaalkaasu uu ka kooban yahay sida uu agaasimaha guudu sheegay 3 tallaal oo kala ah AstraZeneca iyo Johnson & Johnson iyo tallaalka Medicine ee maxaan ku dhahday inuu ku deeqday dowladda Taiwan. waxay ka kooban yihiin dowladda Taiwan oo ina siisay 150,000 oo dhows iyo hay-adaha aynu wada shaqeyno oo ay ka yimaadeen 170,000 oo dhows. waxaa kooxahaasu ay fidinayaan 315,000 oo dhows ayay u baxayaan. lacagta lagu hirgelinayo waxay ka kala timi dalka Taiwan iyo hay-adaha caalamiga aynu xidhiidh ka leenahay. wacyigelintu waxay soconaysaa 20 cisho, tallaalkuna wuxuu soconayaa 20 cisho. waxaa istallaalaya 18 jir iyo wixii ka weyn. waxaa ka howlgelaya 700 oo qof ayaa ka howlgelaya, oo sidaanu sheegay ah 107 kooxood oo 6 gobol degmooyinkooda iyo tuulooyinkooda wada gaadhaya. tallaalkaasi waxaa dhinac socda agab kale oo maadaama aynu ku jirno waqti abaaraa loogu talagalay dadweynaha tallaalka la siinayo iyo bulshada la gaadhayo haddii lagula kulmo xaalad caafimaad inay tiimamkaasi daaweeyaan. markaa tiimamkaasi waxa kale oo ay ku gaashaaman yihiin daawooyin iyo nafaqo ama waxyaalaha looga baahdo dhinaca nafaqada oo ay siinayaan haddii ay la kulmaan kaysas nafaqo darro ah iyo haddii ay la kulmaan xaalado dhinaca caafimaadka labadaba. marka waa tallaal isku dhafan oo runtii tallaalkiina la bixinayo lana bixinayo daawooyin haddii lala kulmo xaalado caafimaad iyo xaalado dhinaca nafaqada ah labadaba. tallaalka waxaa loo qaadan karaa dooskii koowaad, waxaa kaloo loo qaadan karaa dooskii labaad labada tallaal ee AstraZeneca iyo Johnson & Johnsonka. Johnson & Johnsonka hal mar oo qura la qaadanayaa, AstraZeneca waxaa loo qaadan karaa dooskii koowaadna waa loo qaadan karaa, dadkii hore u qaatayna waxay u qaadan karaan dooskii labaad. tallaalka aynu ka helay dhinaca Taiwan waxaa loo qaadan karaa isaga in dadku ay u qaataan dooskii koowaad oo runtii ay qaataan markii koowaad. waxaa kaloo loo qaadan karaa booster oo uu gelaya in uu qofka u geli karo tallaalkii saddexaad. dadka u baahan boosterka oo sidaad dunida oo dhammi aad wada ogtihiin la bilaabay in ay adduunyadu qaadato tallaalkii saddexaad. markaa tallaalka Taiwan waxa uu geli karaa qofkii labada tallaal horeba qaatay, waxa uu geli karaa booster ahaan. muwaadin tallaalka qaado, haddii aad kii koowaad qaadatay kii labaad qaado, haddii aad kii labaad qaadatay boosterka qaado. inta eligible-ka waa oo ay shaqaaluhu idin sheegi doonaan. haddii aanad weli qaadanna tallaalkaagii koowaad qaado. sida la ogaaday tallaalku waa aaladda qura ah
الاسكود الرئاسي يعني اللي جور تجي كرو حنون كي كورونا فيروس كام بحنون كا كورونا فيروس كا حمسة حيد وركلان تافكو سومالي جي سي بي تي في أرجيزة.